السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيارتك كسود وهذا وكابتن سيريوس ما توحان رواينا فلان قريو إن هس وسوق هذا وهرلي عدو نسوق قري بقر كرابك إلك عسى هس وسوق هذا قيس ما رناينا فلان قينه هس الله بحده وحاجة شكشوكو إن كل واحد فيلا يا أرجع شكشوكو أما شكشوكو تذكوي يا قنابة فيلا يا بدن كود إن إنك سوى حوي إن تذكر إن أما سومالي يتوبيا أما وقوي دقة إيسن أقولين شكشوكا waa erey xun oo cay ah kulli waa erey wax weey ay haweenku isku isticmaalaan oo hadda waxa ay afkay kuma balaarin karo een marka heesta yaani inaan falaqeynaan rabna waxaad ogeydeen ikhyaaray een muxuu ahaay in ciima joker iyo waxa weey daahir calaso oo dagaal kulul ku dhaxmaray youtube-ka ciima joker iyo daahir calaso oo dagaal adag ku dhaxmaray youtube-ka ayaad ogeydeen een dagaalka iyadoo isaga uu taagan yahay een oo dad fara badan youtuber ay ka qayb qaateen baa waxa is guursaday Naciima Joker iyo waxa weeye al fanaan Qays boqorka raabka iyo Naciima ay selay een kulli waxa weeye een muxuu ahaay Daahir Calasow Naciima halkii uu kaga haray marka Daahir Calasow ma wuxuu xeerinaya gabadhan maadaama ay marwo noqotay oo islaan xilanimada ay noqotay ma marwonimada iyo xilanimada ay noqoto wuxuu xeerinaya mise waxa weeye libaaxa ay laabta kaga jiifto miyuu xeerinayaa labada arimood waxa weeye waa macquul culimadu waxay dhahan fihi qawlayn bay dhahan markii waxa weeye la baranayo naxwaa laba erey baa ku jirta yaani meesha laba erey baa ku jirto daahir waa nin sadago waa nin weyn waa suuragal in uu xeerinayo gabadhan maadaama ay marwo noqotay in uu go'aansay inuu isaga haro hadii ay marwo noqotay labo qawlka kalena ku jirana waxa weeye in uu waxa weeye waxa la oran karaa libaaxa waxa weeye ilaahay waxa weeye laandheeraha ka dhaliyay ama waxa weeye aftaanimada u dhiibay ee waxa weeye gantaaladu ka soo burqanayaan gantaalada inuu ka baqayna waa laga yaabaa waayo waa muxuu ilka cas waxa afkiisa ka dhacaya waa baasuuka la oran karaa baasuuka xataa wax ka daran ma ka dhacay waa madaafiic marka waxa laga yaabaa odayga daahira inuu siiri madaafiicda waxa weeye xogaa madaxa ka qarso taana way dhici kartaa een taa markaan ka soo tagno ilka cas wuxuu soo qaaday hees la dhaho shakshuko ma fahanta ani ma bay tashanay shakshuko filimbiga muxuu ahaay een filimbiga la wareegay shakshuko heestu noocaas u dhacaysay een miraheeda ma xifdisani laakiin waan dhageystay waana half baan jecla ilka cas horta waa boqorka raabka kulli waxa maanta raab tirinaya ee waxa way fanaaniinta raabka sida waxa way sharma boy ee wisbi iyo dad kale oo fara badan isaga dhalay waa laama isaga ka fircamay marka waa aabihi waxa weeye raabka weeye een ula jeedooyinkiisana ninkaasi lama fahmi karo heestan uu leeyahay animaaba ii tashanay shakshuuka uu leeyahay ayada lafteeda laba hadal baa ku jira waxaa laga yaabaa in uu ula jeedo een ileen waa nin raga oo caan oo fanaan oo xidiga dad gabdho badan oo jeclaa ama uula sheekaysanayay ama ay qalbiga ku hayeen inay isguursadeen oo waxa weeye arrinta ay u suuroobi weyday oo dhagaxumo iyo warxumo waxa weeye suuqa geliyay inuu ula jeedo waa suuragal oo si sarbeeba u karbaashayo oo waxa weeye gabadh ula jeeda heesta waa suuragal inuu ula jeedana waxa weeye dadka qaarkii waa suuragal laakiin social media waxaa qabsaday khaas ahaan youtube-ka heesta shukshuko dad badan baa waxa weeye facebook waxay soo geliyeen youtube-ka ilka cas inuu waxa weeye daahir calaso ula jeedo een saan idiin sheegay muxuu ahaayey kama sayrsan guusheeda shukshuko yacni een guushu ilka case nin horey u guuleystay buu ahaa waa nin waxa weeye fanka heer ka gaadhay oo waxa weeye xidigaha dushooda ku fadhiya weeye waa een guusha ma guusha horey u gaadhay baa mise waa guushi isbuuc haddaan soo dhaafnay uu gaadhay miya waayo qof caana waxa weeye xidiga oo jilaa caana oo waxa weeye youtuber oo buu guursaday Naciima Joker qof waxa weeye la dhayalsan kara maaha maadaama ma guurka Naciima uu guursaday miyuu yacni ula jeedaa yacni ka masayrsan guusheeda yacni ma guurka Naciima ula jeedaa taasi waa suuragal waxaa kaloo suuragalana inuu ula jeedo taa waa suuragal inuu ula jeedo dad kaloo yacni gabdho ka marsaysan oo ay horey isu jeclaayeen ama inuu waxa weeye ula jeedo odayga daahir ahaana waa suuragal suuragal weeye inuu odayga ula jeedana way suurowdaa laakiin heesaha ilka cas waxa weeye aada buu
أدب وحوي وسكر باشا وضد واحد لفهم يكري واحد لفهم ينبوه كرباشا هاست مريه ذوي فرق بدين وحاق كجرة هاست مريه ذوي حاق كجرة فانكو معه 4.5 ماركا قارن كلانا ضدكو حيليهين وحولج إذا دقالك نحمري يعني شرم بوي يوحولج إذا محاي داهر على سو وحنقنا هاي هاست شرم بوي وقاضي إن كل أنو ما جرنا يا داهر على سو يا شرم بوي ماشي إسكلاق قاعدين أنو إلى حد ما جرنا يو ضدكو وحيليهين إن أضيق داهر ما دام هو هنيم فنك كده حجرو إن محوه أبو هنيم الشكت أو فناني تحسن وديوي هذا ما وحوي قاعن كهينتي يا أبو هنيم دي ميو إن محوه هاي ديدي إن محوه هاي عبد الناصر شرماركة أما شرم بوي إنه أبو هن داهر هو هذا ميو ديدي أو كسور جيستي محل كاسة إسكلاق قاعدين مسه وحوي داهر لفتيس وحوي حوغا هيستي وحوي ما دام هيست وحوي هيست وحوي ان عيبان تاون سيد هيست شرم او قاضي وحوي ان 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 ايلا قومي هيست عدد بلان با فنانين بلان با قونتي ابوانا بلان با قومي هيست هاس ماركا ما دام او هلكا كلا قاضي يعني ان محوا هاي الكا عسيقيس فانكو ما 4.5 موحو ولجي ذا يعني فانكا 4.5 ماها كدا ماها موضوع نجدا داهر تانا والله أوران كرا تانا والله أوران كرا ويا داهر عنو جاين تو هسا سوق عادي وقلي وحكي على قبسات وجدين مركه هسا وحوي أنا ما بقيت عشان يشك شوكو كل وحوي ضاد بلن بيد لسي والله جو وريري نين كسر وحوي دم بوق عادي لكن من كسرنا والله فسر كرا مفهمتين بنك لوجي ويجي تمي waxaa laga yaabaa gabdha inuu ugu duur xulayna waa suuragal gabdha hore ay soo jeclaayeen oo sheeko wadaag ahaayeen oo waxa weeye looga baxay oo ka naxay muxuu aha guurka iyo guusha Naciima Joker iyo Ilka Casaqays ay wada gaareen ka xumaaday oo war xumatashil suuq la soo galay Ilka Cas inuu ku karbaashay inuu waa suuragal marka heestan way fara badan tahay laakiin anigu waxa weeye kaptan serious ahaan ma aaminsani heestan in waxa weeye loo la jeedo muxuu ahaayay een maadaama ay half tahay kulli waxa weey heesto hadda waa furfurashi araarti weey iyo dhameystir may soo bixdo bixdoonta waan filayna hadduu Alla idmo in isbuucyada soo socda ama isbuuc soo socda in Ilka Casaan ka warsuweyna inuu soo dhameystiro marka heestani waa la oran kara waxa weey gabdhan uu la jeedaa daahir uu la jeedaa oday waad ogtiin waxa weey Ilka Casee uu iska muxuu ahaay gidaar karbaash badan yahay darbiye badan buu karbaasha marka gidaaradi uu horey u karbaashi jiray aan la fahmi karin inuu ula jeedana waa suuragal marka heestu waa hees fasiraadeedu lagu wareeray sarbeebteeduna badan tahay Ilka Casow heestada aanu ka sugi inaa soo dhameystirto si aan u ogaano waxa way meesha ay ku biyeeshubanayso iyo meesha ay ku socoto hadduu la idmo waxa weeye waa muxuu ahaay Captain Serious oo idin la isma weyno wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.